الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قدومي أقولها شعبك مدني محمد مرسل عبد الرحمن قدومي كحيينك مدني عبد الولي الشيخ إبراهيم مدي قدومي كحيينك لبعض مدني مهد عبد الله عود اللي بعنا ده شرفت له أقولها شعبك بهذا صحافة ده مدني علي مروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ugu horeen waxaan uga mahadcelinayaa gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda boqolkii maalmood ee lasoo dhaafay. barnaamijkii ay xukuumaddu u soo bandhigtay golaha shacabka bishii oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dib u heshiisiinta dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. buugyaradii liidiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood ee ugu horreeyey. waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. qorshaha 100 maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashadka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumaddu wasaaradaha u qaybisay 4 tiir oo kala ah: 1 tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hannaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda; 2 tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha; 3 tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda; 4 tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100 maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10 bisha February 2021. xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwooyin, si aan u xoojino isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxaan wasiir kasta la galay oo la saxiixday ahdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100 maalmood gudahooda. tiir kasta wixii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. sidaa darteed ma rabo in aan waqti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga. tusaale, dakhligii ka soo xarooda degada Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan 8 milyan ayaa la qaadi jiray bisha November, waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamiyadeedii looga baahnaa. xukuumaddu waxay dardargelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinacalaha ah: kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah, iyo kuwa caalami ee ugu horreysa hay-adda ganacsiga adduunka WTO.
حكومته وحي حوجسي لسمياشا لسمها كابياشا لقالها قارهان ودوين كيسكو حيرا مقالة مقدشو قده هيدا جدك وين يود لحي مقدشو أفقو يه إيه كوكالي تيرك لبات أوه تيرك هرمري تاريمه بلشادة حكومته وحي سيو وضي بحنت أديقيد بلشادة إيه كهرتقة أفوينك وحيابها لغو قولي سنة وحاكمي ده كهرتقة لتعاليد ده إيه وديار قروب مسيوينك سيدا عابوغا كوفيد 19 أنيحا أبارها إيه فتها ده حوجين تيس دحقالك بلشادة نبض ده إيه dab hoosiisiin tiyada oo loo marayo horumarinta isboortiga ugu dambeeyay tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadada dhex yaalin dhameystirka istaraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qondada haweenka 130 ay ku yeelan doonaan hadii Ilaahay raali ka noqdo baarlamaanka 11aad saddex tiirka amniga iyo cadaaladda wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran kaas oo u gogol xaaraya horeyn dhameystiran oo dalka ka dhacday iyo dhameystirka hanaanka cadaaladda iyo garsoorka waxaana kamid ah xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho taas oo culays ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad marqaati ka tihiin tababarida qalabaynta iyo hawlgelinta ciidamada ka hortaga walxaha qarxa qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa kale oo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021 xilibanada sharafta leh madaxweyn mudanyaali marwooyin anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadawga gudaha iyo dibaddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa uguna mahmahayaa nin aan ku furi doonin iyo ku rarin marka waa inaan ilaashanaa amnigeena afar tiirka siyaasadda loo dhan yahay waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug haddana wajigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay samareeb xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka xildhibaanada sharafta leh mudanyaali marwooyin sidii aan hortiina ka ballanqaaday xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugay waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraatiga soomaaliyeed doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fulnay sidii aan waajibka naga saarin u gudan lahayn isla markaan u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay waxaa maragma doonta ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada siyaasiyiin kale bulshada rayidka ah si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka sida aad ogtihiin iyadoo laga amba qaadayo go'aannadii hordhacaha ee lagu gaaray shirarkii dhuusamareeb 2-3 laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii September 2020-ka waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii September 2020-kii habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka ergooyinka deegaan doorashada qondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda sidoo kale golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii October 2020-ka
soo saareen abraac iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka degan doorashooyinka idiin sheega, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaanahu watacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacaabnay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Heer Federaal, Guddiga Maamulaya Doorashooyinka Heer Dowlad Goboleed, iyo Guddiga Xallinta Khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo, iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland, banaadiriga, iyo Guddiga Xallinta Khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aan ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, 6-dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaalladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsoomay, isla markaana uu idinla socosiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaa laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweynayaa dadaallada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka Italiyar, maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballanqaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan, waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah aynu horyaalla ka wareejino, fududayno, cidda u xilsaaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni, walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.